yahay waxaan hadda dhex taagnahay laba taageere oo kala matelaya dabcan xulka galmudug iyo sidoo kale gobolka banaadir galabta ciyaartu aad iyo aad bay u xiiso badan tahay kulamadii la soo ciyaaray oo dhan way ka duwan tahay waxa la leeyahay malaha waxa la soo hormariyay finalkii ama ciyaartii ugu dambeysay ee koobka maamul goboleedada soo dhow walaal magacaaga dirsaaq xasan cali cabdisaaq ayay galabta galmudug baa dheelaysa waa soo diyaarisay saaka xilli horaad waliba timid ka war dareenkaaga dareenkayga waa kacsan yahay maantana guul baan rajaynayaa ilaah kuma darnaaday xamaasadda qaranka iyo xamaasadda ilaah kuma darnaaday taageeraha labadaba waa kacsan yihiin shucuurteennana inta laguma soo koobi karo guul baa naga go'an banaadir baa idin wajahaysa ka waran dareenkiina cabsi ma jirtaa banaadir waxaan u maleyaa inaan markaan fahamsannahay jawigooda kulankii haddana laba daqiiqo oo nasiib ah la dhihi karo bay nooga baxsadeen kubadda inta kale waxaa waaye saas baa ugu garaacin haddana maanta war ma leh insha allah isku daha malaa leedahay waa khalis keliya waa kaas galabta waxaa la leeyahay wuxuu leeyahay saaxiibkeen kawaankay saaran yihin kawaan wax la dhah ma jira adaa kawaanka saaran adaana ciyaartii hadda lasoo dheefaa kaa bidi koobkana kaa soo qaadi galabta meeshaan waxbaha kusuu tashan gobolkaada ku laabo meeshaan wax kama yeelaano waa lagaa badinaa kuna tasho in lagaa badinaa galabta gobolkaaga ku laabaa lagu yiri waxaan ku leeyahay geesaha oo ku sugayaan maanta waa lagaa zuraa labada gees war ma leh kanna waxaa ila taageen taageere kale oo galmudug state ah oo calankii maasha allah quruxda badnaa ku labisan soo dhow walaalkii marka ugu horeysa magacaaga magacayga cabdiraxmaan cabdullahi waa ku dhawaa shabeel t v cabdiraxmaan yare xulkaaga galmudug baa maanta dheelaya ciyaar saman final ah waxaad wajahaysaan gobolka banaadir ka war niyow finaalka hore naga soo badaya maamul goboleeda iyo gobolka banaadir sanadka haddana group stageka oo maalinlood group stageka iga badayaan marka koox maalin walba lagu tumanayo ma jirto insha allah waxaa rajeynaya galabta inaa badi doono oo ku badi doono saddex hebir dadka dhali doona xataa waa kuusii sheegaa diini iyo ayuub iyo ashraf insha allah galabtana guulaa rajeynayaahay dabcan waxaa ila taagan markana gabar dabcan matalaysa xulka kubadda cagta ee galmudug oo galabta wajahaya dhigooda banaadir soo dhow walaashay magacaaga igu bilow magacayga waa yaasmiisha cabdicabad kana soo jeedo galmudug marka waxaan isleeyahay galabta waa badanaysaan ceeheedo barkayga meesha ku joogaa banaadir cabsicabsi maaho maya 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 kubadda cadaan iyo madow waaye qof walbaba tabartiisaa reebeyso waxaad leedihiin koobka dhuusamare baan ka dejinaya okay haa saasaa isleeyahay ane haddii laydin ka badiya ka war caadi waa waxaas maxaa laakiin waa ishubtiin aaminsani laakiin in la iga badi doono maya waa ishubaane maasha allah waa issoo diyaarine saas waa sanadkan waxaa la leeyahay ciyaartooy badanaad soo iibsateen oo khatar ah waxaas waa been waxaas waa been ani laakiin waxaan isleeyahay waxaan isleeyahay aniga maadaama aan haysto ciyaartooyo oo maxay ahedo maariya waxay tiri annaga ma fahan badnin ficil aan naqaanaa okay waa laisla joogaa galabta halkaanaa layska rabaa.